asalamllahi calaykum waraxmatullahi tacaala wbarakaatu wa wacaanu wanaagsan wa daawadyaal kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena shacabka tiyow qodobada wa ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid a maraykanka oo ugu hanjabay muuse bixi cabdi in ciidamadiisu ay cirka ka duqayn doonaan go-ja cadde haddii todobada maalmood ee loo qabtay uu uga saari waayo xeradaasi warar dheeraada oo ku saabsan maxay uga dhigan tahay somalilan in garaadadu ay ka degaan magaalada nairobi ayna la kulmaan xubno ka tirsan beesha caalamka madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo weerar culus lagu qaaday kadib tallaabo lama filaana oo uu qaaday xasuuqii ka dhacay magaalada muqdishana uu ka aamusay eed musuq maasuq oo xoog leh oo loo jeediyey wasiir ka tirsan dowladda federaalk soomaaliya iyo xamse oo tallaabo qaadaya sidoo kalena odayaasha beesha mareexaan waxay ku celiyeen xasan sheekh maxamuud inuu la safanayo axmed madoobe sabab la xiriirta inay dan ishayaan iyaguna aysan doonin in axmed madoobe weligood ay hoostagaan muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo biir oo kamid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay waa ahad taariikhdu ay ku beegan tahay koobi tobank bisha juun sanadka labadakun iyo sade abaatank waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena aynu ka hormarnee maraykanka ayaa mar kale hanjabaad culus waxa uu u diray madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi xilli muuse biixi cabdi wasaaradiisa arrimaha dibadda ay ka dhaga adeegtay go-aankii kasoo baxay khamiistii aynu kasoo gudubnay jamciyada quramaha ka dhexaysa oo fadhi xasaasi ah ka yeeshay xiisada magaalada laascaanood ee afarta bilood sii dhaaftay islamarkaana dagaalkaasi dhiiga badan uu ku daadanayo ay dalbadeen in la joojiyo qaramada <tare> midoobe waxay dalbadeen in muddo toddobaada muuse biixi cabdi ciidamadiisa uu kala baxo halkaasi hase haatee muuse wuxuu ku adkaystay in shabaab halkaasi uu kula dagaalamayo islamarkaana mandiqada oo idil khatara ay ku yihiin oo aysan macquul ahayn in ciidamadiisa uu la baxo haddaba warqad digniinah oo la gaarsiiyey xafiiska muuse biixi cabdi ayaa waxaa logu sheegay in maraykanka xagga cirka uu ka duqayn doono ciidamadiisa haddii toddoba maalmood kadib ay kusii jiraan xerada gooja cadde dowladda maraykanka oo aada uga caraysan diidmada wararka qaramada midoobe iyo beesha caalamka ka imaanaya ee baaqyada nabadda xambaarsan ee muuse biixi cabdi ayaa loo sheegay muuse in hadda wixii ka dambeeya awood loo adeegsan doono si ciidamadiisa halkaasi uuga saaro xaalada xiisada laas canoodna loo soo afjaro muuse biixi cabdi ayaa la aaminsan yahay in diblomaasiyad ahaan aada looga adkaaday marka loo eego sida caalamka ay ula xiriirayaan xubnaha kaatumo

soddon sano kadibna meel wanaagsan inay kusii socoto ayuu hor istaagay korneelkan horay uga tirsanaa dowladda federaalk soomaaliya ciidankeeda xoogga dalka xilligii bariisamaadka ayaa ka dhaga adeegay wax kasta oo wadahadal ah isaga oo sheegay in ciidamadiisu ay kusii sugnaan doonaan gooja cadde islamarkaana ay qaban doonaan magaalada laascaanood haddaba warar hoose waxay sheegayaan muuse biixi cabdi inuu diyaariyey weerar kale oo ismiidaaminah oo uu ku doonayo wax kasta oo ay ku qaadato inuu dib inu kula wareego magaalada laascanood ee gobolka sool ha ahaato mid uu saacado kusugnaado ama ha ahaato mid uu maalmo kusugnaade inuu caalamka dhagaha ka xirto kadibna uu xoog kula wareego magaalada laascanood ee gobolka sool in kastoo awood ciidan ay magaalada joogto haddana waxaa dhinaca kale la aaminsan yahay intaasi aysan fududeen iyadoo afar bilood laisku horfadhiyay halkaasi c c ayaa ku hanjabay inay isdifaaci doonaan haddii weerar kasta ay kusoo qaadaan dhinaca ciidamada somalilan xiisadan murugsan ayaa dadku waxy ku sifaynayaan inay tahay micnaheedu in madaxweyne muuse biixi cabdi uu iskasoo laablaabay baaqyada caalamka tiisa gaarkaana uu fulinayo korneylkan ayay dadku ku yaqaanaan meeshii uu ku dhago in cidna aysan ka fujin karin islamarkaana ilaa uu ka meel keeno uusan dib uga laaban haddaba kadegitaanka garaadada ee magaalada nairobi dhinaca kale hadii aynu eegno waxay uga dhigan tahay somalilan ayay dad badan falanqayn ku sameeyeen tani waxaa la arkay in dharbaaxo siyaasadeed ay mar kale ku tahay madaxweyne muuse biixi iyo xukuumadiisa islamarkaana in garaadadu ay tagaan magaalada nairobi oo ay la shiraan dhammaan beesha caalamka ayaa waxay guul u tahay sc maxaa yeelay waxay gudbin doonaan fariimo ka dhana somalilan waxay gudbin doonaan cadeymo ay u hayaan xasuuq ay sheegeen in somalilan ay ka geysatay magaalada laas qanod waxay gudbin doonaan waxyaabihii ay ku wada hadleen dowladda federaalk soomaaliya waxay gudbin doonaan ciddii fashilisay shirkii ka dhici lahaa adis ababa ee dhinacyadan ay isugu imaan lahaayeen waxay gudbin doonaan nooca hub ee loo adeegsaday iyo somalilan cidda ku taageeraysa dagaalka madaxweyne muuse biixi cabdi ayay dad badan ku dhaliilsan yihiin in hanaanka dagaalkan uu u wajahayo wax natiijo aan laga heli karin islamarkaana ay ahayd in awooda xitaa garaadada u isku dayo inuu ku kala dhantaalo hanaan nabadeed iyo wadahadal xiisada laascaanood oo meel xun gaartay shan bilood kadib caalamku wuxuu u arkaa in awood loo adeegsado in lagu kala eriyo dhinacyadan oo keliya ay dhiman tahay islamarkaana caalamka sababta cadaadiska uu ugu hayo xilligan s s c ayaa ah in beesha caalamku ay taageeraan shaqhsiga awooda leh haddii maanta ay la wareegaan ciidamada s c guud ahaanba deegaanadaasi somalilan waaa uga dhamaatay dhulka s c haddii somalilan ay la wareegto laas canood way uga dhamaatay s c inay dib usoo kabtaan oo caalamka uu ka hadlo in laga saaro ciidamada somalilan laas canood sidaa daraadeedna awoodahan ishor fadhiya ayay aaminsan yihiin in dhinacin loo riixaayo ay muhiim tahay weerar culus ayaa lagu qaaday madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud او كفل عليين داد ارين او كو دقاقي كدب شعبكي لغا حسوقي عاصمة دا او او كا قابسة داي شخصي كلا او تعسيهي. او تعسيهي مدحوينها السماع حسن شخ محمود او ورسا حافظيات سو ساري ايا كا تعسيهي جيري دا كوتي مد الله ون حريسي قدومي يهورا قد حي اي مرحوم محمود محمد نور مدحوين حسن شخ محمود ايا تعسي تيراني لا او دري قويس كا قرابد ايا قود احان او مدو دا او كبحي مرحوم ك. sidoo kale wuxuu tilmaamay in marxuum maxamuud maxamed nuur uu usoo adeegay qaranka isaga oo soo qabtay xilal kala duwan oo heer qarana kuwaas oo ay kamid yihiin guddoomiyihii bankiga horumarinta soomaaliya iyo guddoomiyaha bankiga dhexe qor-aalka madaxweynaha meelna loogama xusin shacabkii ku dhintay weerarkii xalay al-shabaab ay ku qaadeen xeebta liido iyo caruurtii halkaasi ku dhamaatay dadkii waayeelka ahaa iyo dhalinyaradii halkaasi dilka iyo dhaawaca loogu geystay qaar ka mid a dadweynaha isticmaalo baraha bulshada ayaa si adag arintaas uga fal celiyey wixii shacab dhammaaday ma ninkaas bis ayaa looga tacsiyeyey xitaa geerida waa lakala qiyaamaa xasan sheekh maxamuud ayay tiri gabar facebooka kusoo gasha maariya qaraxii maxaa uga tacsiyeen weysay ayuu isna yiri wiil kale oo lagu magacaabo cali sheekh cabdi caruurtii janaale ku dhinteen oo la gumaaday noo ansar miyaa madaxweynow ayuu yidi cabdi cabdulaahi xasan yuusuf oo si adag arrintaas isaguna u dul istaagay villadan waa meel habaar ku dhacay qofkii galaaba horay ayuu iska beddelayaa allaah unaxariisto guddoomiyii hore ee bangiga dhexe iyo dhammaan walaalihii ku shahiiday qaraxii khawaariijta ku weerareen pil pigh ayuu yihi cabdimajiid cismaan mudane madaxweyne aaway shacabkii pil pig lagu laayay

inuu isagu yiri amni ayaan sugayaa dalkana dagaal uu geliyey haddana cidii dhimatahay uusan meelkasoo qaad ka dhigaynin eedeen culus oo musuq maasuq ayaa loo jeediyey mid ka mid a golaha wasiirada dowlada federaalk soomaaliya xiriirka guud ee ururada shaqaalaha soomaaliyeed ayaa soo bandhigay eedoo musuq maasuq oo ku wajahan wasiirka wasaarada shaqada iyo arimaha bulshada xukuumada soomaaliya biixi iimaan cige si gaara waxay isu dultaageen barnaamijka shaqo hufan ee dalka soomaaliya وهي تلمامين إن لما سوق ما سوقي حرير كجودة أورك شقالة سماليات سعتو وحاء كولع سن يعي برنامج كشقوه فن أدل كصوماليا W و D W وهي صحيح هذي وزارة الشقة دي أرمها بلشة دي جمهورية دي كصوماليا مولسا أيا لوغي يري ورس حافظيات كصوبة حي أوركن وحي صوبة هذا القارة oo meel ka baxsan dalka ku dhex maray wasiir biixi iyo xubno ka socday hay-adda shaqaalaha adduunka ilo halkaas oo lagu saxiixay barnaamijkan waxayna intaasi ku dareen in meesha uu ka maqnaa daraf saddexaad oo ay ahayd inuu goobjoog ka ahaado saxiixa garabkaas oo ah ururka shaqaalaha shaqaalaha soomaaliyeed ayaa dhinaca kale soo jeediyey in baaris lagu sameeyo ergada uu wasiir biixi udiray shirka caalamiga ah ee shaqada i l c iyagoo muujiyay in ergo aan sax ahayn loo diray shirkaasi taasi oo qeyb ka ah arrimaha uu u xiran yahay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xiriirka guud ee ururada shaqaalaha soomaaliyeed waxa uu si weyn u taageersan yahay siyaasada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane xamse cabdi bare ee ciribtirka iyo la dagaalanka musuq maasuqa laamaha dowlada jamhuuriyadda federaalk soomaliya ayaa la yiri xamse oo loo gacangeliyey eedeymahan ayaa la filayaa inuu tallaabo qaado islamarkaana wasiirkaas in lasoo xiro ayay dalbadeen agaasimaha wasaaradda shaqada ayaa iminka xiran oo loo haysta eedeymahaasi welina waa isdabajoog oo xaaladu waafaanoo lafaray kama qodna guud ahaan wanagaynta tabinteena wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka muuqaalkan kan xigaintan dib uga kulmi doono nabadgelyo